kulanti wacan oo wanaagsan daawadyaal halkani waa janalka wararka maanta ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo shacabka soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta kowaad ee ciidda magaalada muqdisho iyo gobolada dalka oo si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee ciidda iyo bulshada soomaaliyeed oo si weyn u soo dhoweeyey uguna dabaaldega maalintan madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo hirshabeelle oo boqolaal shacab la dukada salaada ciidda hambalyana u diray madaxweynaha maamulka somalilan oo boqolaal shacba kula dukaday salaada ciidda masjid ku yaalla magaalada hargeysa ee maamulka somalilan banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug iyo maamulka galmudug oo guddi baarisa u saaray dil ka dhacay magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug intaasi daawud yaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna imikyaatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa maalin khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha mey sannadda laba kun ko iyo labaatan haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqtay janalkeenna haylaawina sabskraab tiraadad kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka سينا جارسي ساحبة دادا جعل هور مرك دالك ادقو كشار غرين اي برها بلوشدا اينا غو كار ديران اينا وحول بو دالك اينا دبو عيلين كرا اينو كو بلاو نير ريز حكومة دا سوماليا عدن مناسبة عيد دا او درب بلوشدا سوماليا ريز الوزارة حكومة دا فدرالك سومالي محمد حسين روبلا ايا بقلال شعبي مسوليين وحو مسجد كشوهداء او كيا لما تحتويد الصومالية رئيس الوزراء حكومة الصومالية يا شعب كوا حقوق العويدة كمساكين تعلقنا وذا شقي أمني قد ذلك سبل شدة الصوماليات يقود عيدان فرحدي الدماشات رئيس لزار روبلا يا شعب كسو ماليد وحوقو هم مالين تكواد وادي عيدو رجي إنسانت كان سنت كي إيكو باش باشي برواقو وقو الوزراء تي رئيزو لزارا حكومة محمد حسين روبلا يا وقو باقي شعب كونو المقالة دو إنه إنا عيدن كالاشا قد أمني شعب كون المجال ده عاصمة ده دل كي جود هم بدل كوي دل أيامان سو جيان مناسبة مالين تكواد عيدا وهم maalintan ayaa waxay ahayd maalin si weyn ay u sugayeen bulshada soomaaliyeed islamarkaana ay kasoo gudbeen soddonkii maalin ee bisha barakaysan ee ramadaan magaalada muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta kowaad ee ciidda waxaa maanta oo khamiisa taariikhduna ay tahay saddex iyo tobanka bisha mey laba kun ko iyo labaatan si weyn looga ciiday dalka soomaaliya iyo guud ahaanba dunida islaamka kadib markii maalintii shal aheed la dhammaystiray soddonka bisha barakaysan ee ramadaan dadka ku nool magaalada muqdisho iyo gobolada dalka ayaa si weyn u ciidaya waxaana dadkaanay iskugu hambalyeynayaan farxadda maalinta kowaad ee ciidda waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa waxaa lagu arkayaa boqolaal dad shacab ah oo isugu jira caruur dhallinyaro haween iyo odayaal kuwaas oo maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidda masaajidada ku yaalla magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobollada dalka ayaa lagu tukaday salaada ciidda waxaana tukashada salaadaas ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo kumanaan dad shacaba dhinaca kale dalalka caalamka ayaa maanta oo khamiisa waxay u tahay maalinta kowaad ee ciidda kadib markii la dhammaystiroy soddonka bisha barakaysan ee ramadaan waxaana jira dalal kale oo maanta ay u tahay soddonka bisha ramadaan kuwaas uu birita laga ciidi doono iyagana shacabka soomaaliyeed ayaa si weyn looga dareemayaa maanta farxadda iyo reenreenta ka muuqata taas oo ah munaasabadda ciidda iyo dabaaldega dadku ay u muujinayaan soo dhaweynta maalintan kuwaad ee qiimaha ku leh dhammaan ummadaha islaamka meel walba ay ka joogaan dunida madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ayaa salaada ciidda la dukada boqolaal shacab ah

madaxweyne guudlaawe ayaa jaaliyadda soomaaliyeed ee hirshabelle waxa uu ka codsaday inay caawiyaan dadka masaakiinta ah kuwaas oo xilligan dhibaatooyin kala duwan wajahayo agoonta iyo sidoo kale danyarta ee ku nool deegaanada maamulka hirshabelle guud ahaan gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta kowaad ee ciidulfitriga iyadoo madaxda dawlada soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyadana ay u hambaliyeen ummada soomaaliyeed meel walba ay joogaan madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada ee salaadda la dukaday boqolaalka shacabka ah ayaa waxay dhammaantood ka codsadeen inay caawiyaan walaalahooda kale ee soomaaliyeed kuwaas oo aan waxba haysan islamarkaana ah dad danyar ah sidoo kale waxay ka hadleen amniga oo ay ka codsadeen inay ciidanka dawladda soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka kaabaan arrintaas ayaa waxay noqonaysay mid ay kaga faa'iidaysanayaan madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada boqolaalka shacabka ah iskugu soo baxay goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana salaadda ciidda ay la dukanayeen tallaabadaana yaynu u arkayeen madaxda dawladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay tahay fursad ay dadka wax ugu sheegi karaan isla markaane ay tusi karaan amniga iyo muhiimadda uu leeyahay haddii amni uusan jiri lahaynna aysan boqolaalkaas rux isku soo bixlayn salaad ciidana aan lagu dukan lahayn magaalada muqdisho iyo gobollada dalka waxayna shacabka ka dalbadaen inay mar walba garab taagnaadaan ciidanka qalabka sida ee soomaaliya si bulshada soomaaliyeed ay u hesho nabad iyo amni waara shacabka soomaaliyeed ayaa jawi deggan oo <Tower> nabada maanta ku ciiday iyagoo um laga dareemaya farxadda maalinta kowaad ee ciidulfitriga iyagoo shacabka iskugu hambalyeynayay munaasabadan <brasile> ballaaran oo ka mid ah munaasabadaha ummadda muslimka ay leeyihiin waxaana shacabka soomaaliyeed xilligan laga dareemayaa dabaaldeg meel walba ay joogaan oo soomaali ay degto banaanbax ballaaranaya waxa uu ka dhacay magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan koonfurta magaalada gaalkacya ee gobolka mudug ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen qaar ka mid a xaafadaha magaaladaas iyagoo uga soo horjeeda dil iyo afduub loogu geysta magaalada gaalkacyo sheekh cali axmed faarax kaas oo ka mid ahaa culimmada magaalada gaalkacyo banaanbaxyaashan ayaa wato boorar ay ku qoran yihiin inuu cadaaladda helo marxuumka waxayna sheegeen in dilka sheekh cali axmed faarax uu ahaa mid abaabulan isla markaana lasoo qorsheeyey mid ka mid ah culimmada gobolka mudug oo bannaanbaxan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dareenkiisa ciidannimada lagu dilay sheika waxaana madaxda dawladda ugu baaqaynaya jawaab deg dega ka bixiso dilka loo geystay sheekh cali axmed faarax dadka banaanbaxaan dhigaya ayaa aada uga caraysnaa dilka lagula kacay sheeka waxaana ay sheegeen in uu ahaa samafalay iyo sidoo kale macalin barbaariyo ah islamarkaana ay aada uga xun yihiin dilka loo geystay sheekh cali axmed faarax ayaa waxa uu ahaa maamulaha guud ee jamciyadda imaam nawowa ee gobolka mudug waxaana maalmo ka hor loo geysta afduub iyo sidoo kale dil iyado oo wasaaradda amniga galmudug ay sheegtay inay guddi u saartay dilkaas dhac islamarkaana baaritaan dhaba ku samayn doono dowlad goboleedka galmudug ayaa guddi baarisa u magacowday dil ka dhacay magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay ka adshay dil koo xubaysan magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug ay ugu geysteen sheekh cali axmed faarax kaas oo ka mid ahaa culimmada ku nool magaalada gaalkacyo isla markaana dhowaan halkaas laga afduubtay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa waxaa marka horeeta tacsi loogu diray qoyskii uu ka baxay marxuum sheekh cali axmed waxaana wasaaradda amniga ay sheegtay in shik uu ahaa samafale isla markaana shacabka magaalada gaalkacyo ay aad u dareemi doonaan booskii uu joogay sidoo kaleeto wasaaradda amniga ayaa falka dilka loo geystay sheika waxay ku tilmaantay inuu ahaa gabodfal iyo sidoo kaleeto xadgudub iyagoona sheegay inay wadaan baaritaano xoogleh uu ku aadan sidii ay usoo qaban lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilka loo geysta sheika ugu dambeyn wasaaradda ayaa ballan qaaday in muddo kooban gudahayd ay xogta baaristan la wadaagi doonaan hay-adaha sharciga iyo sidoo kale ehlada iyadoo ciddii lagu helay inay ka dambaysa falkaasna ama ay qayb ka ahaydna la hor keeni doono sharciga ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka galmudug ayaa dhawaanahanba waxa y ku howlanaayeen siday u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee deegaanada maamulkaas waxaana saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulka galmudug ay ku dhawaaqeen howlgallo kala duwan oo amnigu lagu xaqiijinayo kuwaas oo laga sameynaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada galmudug waxaana ciidamadu ay yihiin weli kuwo ku howlan amarkii saraakiishaas ay bixiyeen sidii loo horigelin lahaa isla markaana waxay yihiin ciidamadaas kuwa u diyaarsan waqhti walba inay sameeyaan howlgallo amni xaqiijina shacabka ku nool deegaanada galmudug ayaana dowlad goboleedka galmudug waxay ka dalbadeen in si deg deg ay wax uga qabtaan falalka amni darre ee ka dhaca deegaanada maamulkaas shacabka ayaana xilligaan waxay yihiin kuwo ka warsugayo jawaabta ay bixiyaen saraakiisha iyo sidoo kaleeto madaxda dawlad goboleedka galmudug oo ku aadan in amniga deegaanadaas wax badan laga qabto waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan galmudug kuwaas oo falal amni darro ay ka dhacaan isla markaana gacanta ay ku hayaan ciidanka amniga ee dowlad goboleedka galmudug waxaana saraakiisha weli ay ku howlan yihiin sidii dhammaan loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka galmudug hoos yimaada madaxweynaha maamulka somalilan ayaa dad shacaba kula dukaday salaada ciidda deegaanada maamulkaas madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda hargeysa waxa uu kala qeyb galay salaada ciidda madaxweynaha ay wehlinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada xildhibaano taliyaasha kala duwan ee ciidamada maamulka gobolka maroodijeex ayaa boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda hargeysa kula dukaday masjidka jaamaca weyn ee hargeysa madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxa uu u duceeyey bulshada reer somalilan in ilaahay uu ka aqbalo cibaadada iyo sidoo kale wanaagii ay soo sameeyeen bishii barakaysneed ay ramadaan ugu dambayntii madaxweynaha wuxuu shacabku ugu baaqi inay isku duubnaadaan iskuna tashadaan hoosna aysan u eegin kuwa ka itaalka daran kana maarmaan gacmaha shisheeye kana dheeraadaan wax kasta oo tafaraaruq ku keeni kara midnimada bulshada oo qabyaalada ay ku ka tahay muuse biixe ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada la dukada shacabkooda salaada ciidda islamarkaana kala qayb galay salaadaas waxaana shacabka deegaanada maamulkaasay ahaayeen kuwa maalinta kowaad ee ciidda u dabaaldegayay islamarkaana farxadda la qaybsanaya ummadda kale ee soomaaliyeed meel walba ay joogaan shacabka deegaanada maamulka somalilan ayaa waxay ahaayeen kuwo si guud maanta ugu ciidayay deegaanada maamulka somalilan isla markaana waxay ahaayeen kuwa la qeybsanaya bulshooyinka kale ee caalamka maalinta koowaad ee dabaaldega ciiddan maadaama munaasabadaan ay tahay munaasabad qiimihii qaayo ku leh dhammaan ummadaha muslinka waxayna kamid tahay labadamunsao waxayna ka mid tahay labada munaasabadood oo ummadaha islaamka ay leeyihiin waxaana shacabka deegaanada maamulka somalilan aad looga dareemayay jawiga farxad aleh oay ku soo dhoweynayeen maalinta koowaad ee ciidda kadib markii laga soo baxay bishii barakaysneed ae ramadaan waxaa la arkayay shacabka oo iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka somalilan gaar ahaan caasimadooda hargeysa islamarkaana iskugu hambalyeynaya maalinta kowaad ee ciidda madaxda maamulkaas ayaana shacabkooda waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarada deegaanadooda isla markaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo dib udhac u keeni kara isla markaana kala furfuri kara bulsooyinka midaysan ee deegaanada somaalilan intaasina daawadyaal waxaa kudhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta waad ku mahadsantihiin la socodka ila saanqaadka warkeenna